waxaan aad ugu faraxsannahay inuu maanta noo joogo uu noo yimid wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Aadaan ugu faraxsannahay. Shaqada hadda wasiirku u socdo waxaa weeyaan kambani amba ciidan tababar loo furaayo, inuu maaragtay uu furo tababarkaas, inuu nagala soo qayb galo oo casuumnaan naga aqbalo. Aadaan ugu faraxsannahay 100%. Waana soo dhoweyneynaa jaalo wasiir ku soo dhawow waa dhaway qaybta lixdimaad. Taliyaha idin sheegay waxaa maanta usoo gaaray koonfur galbeed Soomaaliya ama qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan berita aan u furno tababar kambani ama isha koox hurun oo runtii aan rajaynayno in tababar aan ugu furno oo muddo socon doono runtii 8 week ama 8 toddobaad uu socon doono. Aan rajaynayno inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka qaybta lixdanaad ay ka faa'iidaysan doonaan, taasoo qayb ka ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tababarada runtii badan annaga aan siinayna hadday ahaan lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, gaar ahaaneed hadday noqon lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan runtii Muqdisho oo tababaro badan aan siinay. Maantana inaan maanta usoo gudubno qeybaha tababaradii aan soo gaarsiino oo si loo tayeeyo ciidanka tayadiisa iyo tababarkiisaba loo xoojiyo si ay ula dagaalamaan runtii ururka nabadiidka runtii oo dhibaateeyey ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed. Marka annaga iyo xukuumadda waxaa ka go-an in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la dhiso, in lala imaado istaraatiijiyad dhab ah runtii dalkaani lagu gaarsiin lahaa nabad iyo barwaaqi bashbash. Runtii maanta waxay ahayd soo dhoweyn. Waxaan rajaynaynaa berita inaan ciidankan aan la hadalno. Runtii aan rajaynayno in isheeg ay tahay guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaanaadna waxaan dhihi lahaa ciidanka qaybta lixdanaad runtii u bilowtay oo bilow fiicana insha allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay ka wada faa'iidaystaan. Aad iyo aad nuu mahadsantay.